بعد سياسة نقولها سمعي وحلي يني كرنا ما وهاتين اللي بعنا دي كون فرق البيت ولا صوت دورتي أو شرع جاها ما أنت وحل الدولمي وجد كل اللي تعجني هاي أو سيد الشرع ده رضا الله هاي استو أو بعد الله هاي استو أو إسبارة الله دكتي أو رئيس الوزراء هاي اسمه شلي وو أو شروديس أيهين hebel oo aniga egurigayga ka shaqeeyay xildhibaan iiga dhig haddii kaloon ahayn arintaas ii sameey base ay tahay shuruuda annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee nin koonfur galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo haddii taas ay shaqaynayso kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynayo oo boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd

labaatan sano anoo jiro yaan diiday isbar qori wdd isbaaro qori lagu wado yaan diiday labaatan sano anoo jiro maanta anoo konton sano jiro oo madaxweynihii koonfur galbeeda oo labo kun iyo labaatan iyo labadii la maraayo wallaahi baanaana qabalay nin kasta oo inka mid ahna haddii lagu sameeyona saasaan ka taaganahay qof kasta oo adinka inkamid ah qof iyogooni a maha yaan ka taagannahay waxaan rabnaa dowladnimada soomaaliya in la ilaaliyo dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay waa la soo aruuriyey waa la isu keenay waa la isu dulqaatay waa la ilaalinayaa wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka soomaaliyeed kusuubiso inay joojiyaan dib u dhacana ay ka daayaan wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadayo mas-uuliyaddooda annagana ilaahay baa markhaati ka ah waa ogtihiin waxa aan kasoo marnay dowladnimada soomaaliya haddana mawqifkiiyaan ka taagannahay ma rabno in hal maalin dib u dhaca uu dhaco ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo ma rabna in dowladnimada soomaaliya ayna eersato ma rabno in maxay ahayday aan soomaaliya caqabad kuma ku noqono weliga anagana kumaana noqon haddana ku noqon mayno soomaalina waa og tahay ilaa iyo lixdankii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta soomaaliya waxaan u taagnay dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda haddana sidiiyaan ugu taagana laakiin waxaanan yeelaynin dhulmi annaga gaarnoo ah waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku banaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan hadday rabaan inayna dilaan aqligi baa ka dhumay si ay dhiigga anaga u banaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan gaalkacyo midna ay boosaaso ka soo qabtaan waxaan ka wadaa inay laba mid hawiyo ahy mid daarooda nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiiga anaga u banaystaan laakiin adinka keligii inaa idin isbaaro idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bina aadan uusan ku fikirin waayo wax yaallana waa intaas waxaan isku hayno idinkaa xildhibaanadii ah ee la soo doortay ah aniga shaksiyan go-aankayga kanaa idin sheegay waayo waxaan rabnaa inaan horey u soconno waxaan rabnaa laakiin inaanbismi llaahi wacafa asalaamu llahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiini ku bahaday southern media corporation oo loo soo gaabiya s m c annaga haddaan afurnay ilaahay waxaan baryaynaa inuu ma arkayse naga aqbilo laba qodob ayaa miiska inoo saareen caawa marka ugu horeysa codka aa dhegeysateen waa cabdicasiis lafta gareen hogaamiyaha maamulka mayland labaatan sanno ano jira ayaan isbaaro diiday hadda anoo konton sano jira isbaaro wallaahi ma aqbilaayo jawaabteedaan u baahan nahay isagaan weydiinaynaa warqadda gobolka shabeellaha hoose mas-uulka uuu magacaabay oo u dhashay abgaal lafta gareen inuu ka jawaabaan u baahan nahay qodobkaasi isaga ah waa second markaan ka hadli doonno hadda lifeka intaan ku jirno laakin waxaan ku hormari doonnaa maxaa qarsoon oo aydan ogayn saacaddaas aan idinla hadlayno shirar gooni-gooni ah ayaa ka dhacaya muqdisho iyo nawaaxigeeda bal aan eegno shirarka meelaha ay ka dhacayaan fiyaad hoteelka loo yaqaan maantana aad u taqaanid dorbin waxaa hadda ku shiraaya oo fadhiya beelaha banaadiriga la dardaray jereerweyne tusaale sida shiidle beesha xawaadle beesha jeceele beesha gaal jecel beesha hilibi hadday fadhiyaan waxay ka shirayaan dowladdan xassan sheekh maxamuud oo hogaaminayo xuquuqda kaga maqan iyo sida ay duulaan ugu tahay dhul iyo xuquuq intuba hotel dorbin ayuu hadda ka dhacayaa shirka shir kale ayaa jira oo ka dhacaya hotel the cale oo hadda loo fadhiyo meeshaasi hadda waxaa ku shiraaya beesha muddulood waa life laakiin idaacadaha looma fasixin sidaan rajaynayo gadaal baad ka ogaan doontaan shirka hotel dhe kale hadda ka dhacaaya oo muddulood ay ku shirayaan waxaa maal gelinaya habargidir wardanta muddullood ay u maalgelinayso waa maxay sababta si fudud baad u ogaan kartaa xassan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya oo maantay ka degay aadan yabaal isagana shirkii markuu tegay uu galay uu abgaa la galay ilaahii hadda way ku jiraan maxaa loo sheegay xassan waxay ku dhaheen xassan ow soo dhowow mahad salaad naga baxaa layidhi anaga annagaa fakayne haddaan nahay abgaal annagu magaceennaa wadataa dowladnimada soomaaliya nin abgaala hogaaminayaa nalaleeyahay sidaan aa wax ku waddid wax ka beddel saaxib ma shahaqaynayso sidaan meeshaan in ma arkayse manihi maqaar saar aad ahaatid oo habargidir waxay rabta ay naga samaysa annaga soomaalinaa lagu ceebeeyo ma shaqaynayso xassano ma naaga badan tahay mise go-aanka annaga aan soo gaarno soomaalina u dan ah ayaad nala qabtaa xasan wuxuu yihi abgaal go-aankuu soo gaaray kama badni ma fulin doonaa mise ma fulin doono ani ma ogi abgal go'aankii uu soo gaaro kama badni armaa ka badan tahay maya sim jemka meeshaasu hadda ka socdaa degmada aadan yabaal now hirka maanta ilaa caawu socdaa shirkan aadan yabaal maadaama mahad salaad laga soo eriyey oo la yihi maya anagaa shirayna horta nagaas wax is warsanaynaa isla markii qararaf waxaa la maalgeliyey muddulood oo dhan abgaal yaa ka wayn muddulood soo kama weyna mudduloodaaba la yidhi dakayl halisugu keeno afur ma la gaarahaa karaf afurka dakayl waa yaa maalgelinaya habargdir maxaa loogu tala galay mudduloodka ku shiraaya hadda ka socda dakayl shirka aadan yabaal ee abgaal xassan ay ku dhageen oy leeyihiin ha u hogaansanaanin nimanka lugahaaga ku dhegan ee soomaali nagu diraaya ee u hoggaansanow sharciga iyo soomaalinimada ummadda macnehi ha nagu dirin kaasaa lagu jebinayaa wayahay shirirkaasaa hadda dhacaaya oo macnehi life ah hadday socdaan beelihii aan kuu sheegay iyo qeybaha kala duwan su-aasha iswaydiinta le waxaa weeya xassan sheekh maxamuud ma wuxuu qaadan doonaa go-aanka beesha abgaal caawa aadan yabaal ay ku wada shiraayaan mise go-aankay soo wada qaataan shirkan dakayl hadda habar gidir ay maalgelisay si deg deg ah markay ogaatay xasan in abgaal aadan yabaal ay kula shirayaan kan miyaa lagu jebin doonaa oo markaasi kadib xasan sheekh maxamuud haddana mar kale ma is dhiibi doonaa ilaan ayaan dhaweyd intuu meelahaasi tegaybu wuxuu yihi isbaaro haddii lagu arka meeshan qofkii isbaaro sameeya waa la dili qofkii qof dili waa la dili هذا نوع حبيس ما بدلين بعشا برتي بي بري برتي بي فرددي رصاص أيها كرد عيسي مقالة مقدشة عاو ديقنينو ايا لصو ساري او شقالها الدولة دا الدولة دو دا واعيو ويحبر قدر شقالها الدولة دا اسئلالية تراويح لانتا كرد حيسي لليه هاي بوك بوك هدنا بوك بوك بارك بوك بوك saska bog bog warka waa uuku dhacay baan umalena caruur uma sheekeynay aniga maog tahay ni waxaan la hadlayaa dad waaweyn aan la hadlay caruur uma sheekeynay meeshaana sheeko kaliya looma soo doonto laakin wadciga jira ee dalka awood baa laysku hayaa hadaba xasan sheekh maxamuud haddii abgaal uu tale ka diido caawa intuu hay u fulin waayo abgaal dambe ma difaaci doonaan aadan madobe iyo xassan sheekh maxamuud way shireen iyagana aadan yabaal intaysan aadin intuusan aadin wuxuu ku yiri aadan madobe sida uu yiri ereyada uu yiri baan kuu sheegaa wuxuu ku yihi xassan sheekhow ni aw rabitaanka habargidir ka boot nimankan sagaashan iyo shantii annagay nagu soo duuleen adinkana sagaashan iyo e kowdii way idin e baabi'iyeen beledweynay e ku duuleen garow ay ku duuleen cid aysan tijaabinin ma lahan ilaahi hadda annaga nafsadeenna hunguri waxaa kaga jira in abgaal ay e noo soo maraan oo adiga macni noo kaa soo maraan oo dhulkeena ay e qabsadaan hannaankuna waa federaal saa awgeed xassan sheikow niyow dowladnimadaada way shaqayneysaa afarteenna sano si tartiibaan u dhamaysanaynaa baarlamankana anaa difaaci dowladnimadeennana way shaqayn istaydyadana waan la heshiinaynaa adduunkana beesaan ka helaynaa niyow habargidir rabitaankeeda faraha ka qaad caqli kala keen aadan madobena saas ku yiri hy aadan madoobe beesha caalamka uula kulmay saacadihii ugu dambeeyy isagana wuxuu ku dhuraayuu ku dhuray isagana wuu faruurmay isagoo gacmaha sidaas <coughs> ka siinayo marku la hadlayo dadka caddaanka ah isagoo sidaan ka siinayo warka ma ku dhacay bise waxbaa kuu dhiman waaya waan turaon turoonaya shirarkaasi wixii ka soo baxaa natiijo ah oo masiiriga ah waan idinla wadaagi doonaa laakiin waxaan idin haynaa xabad in la isku lisi doonay u badan tahay haddii sidaan ay ku sii socoto shirarka beelaha markaad u fiirsatid xawaadle mursado oo meel ah xawaadle oo hadda fadhiya doorbin ama fiyaad ajeelooo la fadhiya shiidlo oo la fadhiya hilibi oo dhulkiisa la boobayo oo la fadhiya gaal jecel oo la fadhiya macnih waa la buuxaa intaasi dowladdan nimankan ay majaraha u hayaan saraakiisha la sumaynaayo ayay dhaliilsan yihiin marka habergidir way caqli badan tahay lready iyo xasan markay aadan yobaal ku shireen shirka markuu socdo already iyaguna muddullood bay maalgeliyeen waa kan hadda dakayl mudduloodaa shiraaya laleeyahy laakiin shir habargidir ee abaabushay waay si ha dhow abgaal markuu go-aan gaaro iyo xasan ay go-aan soo wada gaaraan dawladnimo toosan xasan waan ku hoggaaminaa uu dhaho si muduloodkan loogu jebiyo او كلسي شخصهم هو مو اي أنا يبال ما ادين مسمى أدين. اسكا ما أدين اي شرقوت او ابقال مسيري اه ايا ماشي كسعودي ورنيو هدو عيد الله دان كاقاتك هني هن ايدن كو سنطن. وحير دول اي inad dul qaadataan waxay ih telefon in aan ku hadlo an ku qasbanaha in sha allah telefon inaan ku hadlo meel baan kaga qasbanaha aa labadeenaa ismaqlayna live aan ku jiraa kowdeh iitaabo liekaan ku jiraa labadeena keliyaaa ismaqlayne iitaabo macnihii daqiiqad nihii maalgelintan dhakayl ha kanfiyaadna xasanaa laga horgeynayay abgaalmia kii aadan yabal muxuu kusoo dhammaaday

ادي أد. شركة ادم يبال مرة ما ادم يسوي سعودات. ها. وفهمي. لكن هذا كان دكيل هبر قدر اي مال قليل يسمى قولي سنكرا manii kan aadan yabaalaa guulaysanay miya kan aadan yabaalaa guulaysanay aadan bes waa ku salaamaha in shaa allah waa yahay walaalayaal warka waa uu dhan yahay jambeluul meel la yidhaahdo oo degmada afgooya ku taalla niman cashuur qaa cashuur qaadayayaal ah oo ururka al-shabaab ah iyagoo meel wada fadhiya saddex ah madfaca ku dhacay garaabay noqdeen wararku waxay tilmaamayaan dhaawacyadooda in loo soo qaaday degmada afgooya cisbitaalka oo shacab ahaan lagu keenay meesha marka isku soo wada duub kolley haddaan been sheegayo yohaddaanan sheegaynin wax la qarin kara meesha ma yaalaan fool hadday timaado guda qarsiina male hotel de kayl ka shir, so -uk -uk shir ma ka socdaa hadda muddulood ma uga socdaa hotel fiyaad xawaadle banaadiri shiidle gaaljecel hilibi iyaguna shir ma uga socdaa dorbin hadda haddii been uu yahay shirkayaaba taaganba soo beeniya ordaha taga aadan yabaal dadkii og baa og xasan sheikh maxamuud iyo abgaal shir ma wada galeen mahad bannaanka ma loo saaray

inuu guuleysto hadday sidaan kusii socotona aakhirka xabad bay tegi doontaa hoggaan baa la ysku hayaa hoggaan sidoo kale xasan sheekh maxamuud oo macna hadda abgaal taladiis haduu qaato wuxuu garab ka heli doonaa aadan madoobe oo lafta gareen uu soo dhex maray uu leeyahay habargidir meesha ka saar aadan madobow xasan haduu rabo in uu dhammaysto afartiisii sano warwarkayga naadamo yahmise mah inta usoo wareeg marka lafta gareenkana keen nafsadiisi lafta gareen nimay dhahaan bashiir bashiir maxamed yuusuf oo abgaal ah ayuu wuxuu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka shabeellaha hoose ninku waa abgaal waa hawiye haddaba wasaaradda qorshaynta ayaa dhisan muxuu lafta gareen dikreeto madaxweyne ugu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka qorshaynta gobolka shabeellaha hoose ninkaasi muxuu yahay abgaal marka laga yimaado jawaabta waxaan uga fadhinnaa abdicasiis lafta gareen oo yidhi esbaro labaatan jir ah anoo labaatan jiraan diiday anoo maanta konton sano jira labada kun iyo saddex labaiyo labaatan wallaahi ma yeelaayo shacabka reer maryland dal iyo dibad su-aashaasii so, lafta gareenow jawaabteeday kaaga fadhiyaan muxuu ninkaan meeshaan ku leeyahay ma ka cabsatay shalay haddaa cabsan weyday maanta oo konto kunoo ciidana aa haysatid cabsi ma ogi e sababta aada u magacowday noo sheeg shacabka ka shaafi haddii kale shacabku way kaa hor imaanayaan gobolka baay dad aan u dhalanin xilka ma hayo gobolka bakool dad aan u dhalanin xilka ma hayo gobolka shabeellaha hoosena macnihii dad aan u dhalan xil inay ka qabtaan xaq ma aha haddii sidaas aad samaysid digil baad ku xadgudubtay mooryaanimadii miriflaaad u dhaqaaqday nin miriflahaad noqonaysaa liita waxaad la mid noqonaysaa wiil aabihii ku caasiyey ilan diglo waa waalid laakiin waxaan rabnaa inaan eegno marxaladda gobolkan uu soo maray degmada afgooye ayaan ka soo bilaabaynaa maamul goboleed ma dhisnayn horta dhiiqadan meesha ay ka timaaday ayaanu eegaynaa markaa a macnii aa baartid wax badan aa ogaanay shabaab baa haystay ku shiraayay degmada afgooye ilaa iyo afaafka werdhiigley dowladdii sheekh shariif sheekh axmed adigu afgooye waa la soo gaaray genaraal ibraahim yarow iyo saraakiil fara badan ayaa xoreeyey taliyaha degmada baydhabo saldhigga oo anihi gobolka baay buliiska ka dahaysta ninka la leeyaha aamiin ma daruur ayaa taliyo saldhig ka noqday degmada afgooye buliiska isagoo maamulka meeshaasi jiray hoos imaanaya sheekada markay sidaas ay tahay sooyaal baa jiray degmada afgooye guddoomiyo waxaa ka ahaa sheekh shariif marki markaasi sidaa loo furay meesha nin la yidhahdo cabdulaahi axmed eidday oo u dhashay gelladi oo digil iyo mirifle ah raxweynah oo weliba geladi ka sii ah yabadhaal oo kasii ah sabti cumar kasii ah ayaa guddoonka degmada afgooya noqday markaasi waa labada kun yaa markii meesha la xoreynayoy iyo labaiyo tobankii meelahaasi intaan la gaarhin meelahaasi waxaa guddoomiye ku-xigeen ka noqday guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda waxaa ka noqday nin garre ah oo haddaba jooga cumar macalow in la yidrahdo aan u malaynayo oo raxoweyna guddoomiyaha ee guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada afgooye oo gobol u dhiganta oo dhaqaalaha badan waxaa ka noqday nin lagu magacaabo mahdi axmed xasan oo u dhashay wacdaan wacdaanka fgooye la soo dejiyey mar andhoweyn guddoomiye ku-xigeenka waxadhiila xogeeyaha dowladda hoose waxaa ka noqday nuurudiin shukri sheekh axmed oo isagana u dhashay wadalaan oo dadkii mar andhoweyn geladiga uu soo dejiyay boqortooyada meeshaasi haddaba maamulkii oo sidaasi u dhisan shariif xasan sheekh aadan ayaa imaan doona shariif xasan maamulkii kuma jirin abgaal xilligan intaan hadda kuu yeeriyay markuu yimaaday jagooyinkii uu kala qaadqaaday abgaal markii ugu horreysay ninuu ku soo daray sheekadu way dheer tahay marka ugu horraysaa nin ay dhahaan mardaadi oo garro ah raxweyna hadda malaysiya safiirka ah ayaa wuxuu damcay in shabeelle state wax la yidhaado uu dhiso xasan sheekh markuu yimaaday baar ismaaciil meesha isbaarada habargidir u taal cayrka siiba ayuu degay oo markii dambena shariif xasan uu soo degi doono madaxtooyo macnehi afgooye uu ka degi doono mardaadi markuu meesha degay wasiirka arrimaha gudaha

nin abgaal ah ayuu mardaadi madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay baarlamaankana wuxuu ku soo dhaariyey magaalada marka mardaadi marka oo markaasi habargidir ay haysatay magaalada baydhabo shir waxaa markaasi ka furnaa lixdii gobol in la dhiso madooba nunow baa madaxweyne ka noqday oo u dhashay dabare digil waalidkii mardaadi markuu meeshaan degay oo dowladdan shabeelle staydan dhisaa uu leeyahay wuu hawiye keensaday niman digil iyo mirifle ah oo weliba gare nomber one ah ah ciidamo soo urursaday mardaadi kalaman ka kala eriyey mooryaantii uu watay iyo dawladdii beenta ahayd ee labada shabeelle in la isku daro juhdi dheer kadib rag haddaba jooge ay galeen sida ma arkayse macnihi cumar macalow ninay dhahaan oo kale oo afgooye hadda laga heli karo natiijada waxay ku soo urudhay in maamulkii shabeelle state la burburiyo oo nimankii digil ee mirifle ay ku guulaystaan cagsigana madoobe nuunow baa loo yeedhay xasan sheikh iyo tiimkiisi waxay ku dhaheen lixdan gobol ka tanaasul saddex gobol madaxweyne ka noqo madoobe nuunow wuxuu yidhi ballan baan u qaaday shacabkaygii ma laga yaaba inaan lixdan ka tanaasulo lixdan baan madaxweyne ka ahaanaya dhulkaygii anaa iska le markuu madooba sidaas yidhi xasan sheekh maxamuud wuxuu laaluush ku dhiibay odayaashii madooba nuun ow la socday bakiinu isugu keenay kandaraaskana shariif xasan uu siiyey shariifuu soo diray waa tii goommada baydhabo lagu gubaayey aadan xasan ker ow la dilay markaasi kadib macnihii bakiin saddexdii gobol shariif xasan wiil walaalkiisii uo raan ka dhigtay madeer oo isku hooyo yihiin calan aan midkaan ahayn mid kale oo puntland u eg watay laga dhigay xidigaha inuu tiro isagoo raba laga diiday dastuurkii markaasi qornaa shariifka markuu wax ka bedelay dastuurka maxaa ku qornaa marka dastuurka waxaa ku qornaa oo madoobe nuunow iyo dowladdiisii iyo maxamed cali xaamud iyo ay dejiyeen o nin aan u dhalanin dhulka webiyada maylan lixdan xidig inaan la dooran karin waxna uusan dooran karin u dhashay iyo ku dhashay sababta madooba noin o loo dilay sababta cabdalla deer o markii hore loo dilay meeshaasay ka timaaday marka u dhashay iyo u dhashay iyo ku dhashay macnah ninka aan u dhalanin dhulkan mana la dooran karo isagana wax ma dooran karo wax kuma dooran kara meeshaan isagana ma la dooran karo waxna ma dooran karo dastuurku waxaa ku qornaa sagaashan iyo shan xildhibaan inuu yeesho stateka maryland shariif xasan dastuurkii oo dhan uu beddelay marka muxuu sameeyey u dhashay iyo a ku dhashay ma ahane moriaano u yeedhay ninay dhahaan nuur xayr oo reer jalaf ah ayuu u dhiibay afgooye oo ilaahii hadda jooga wuxuu u dhiibay nin ay dhahaan xasan dhicisow oo warsangeli abgaal u dhashay oo haddaba jooga ma arkayse macnihi maamulka hirshabeelle taliyaha booliiska ka ah labada gobol hiiraan iyo shabeellaha dhexe balse laakiin macnihii inta aan waxba kulahayn ayuu afgooye u dhiibay shariifka markaasi maamulkii afgooye tooska udhisnaa ayuu wax ka bedelay marka muxuu sameeyey guddoomiyaha wuxuu u dhiibtay nin deegaanka u dhashay oo gelladii ah laakiin uu ku shaqaysan karo jagadii marka xogayaha ir guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda wacdaan ayaa lahaa macnay laba jago ahaanuu u kala qaaday jagadii ahayd guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada afgooye nin wacdaanaa joogay xogayaha dowladda hoose cashuuraha iyo waxaasi nin wadalaanaa joogay wacdaan iyo wadalaan okay muxuu sameeyey shariif xasan guddoomiye ku-xigeenka amniga wuxuu u dhiibay macne amniga wuu gooyey siyaasaddana wuu gooyey jagadii hal <laughs> qof haayay wacdaan oo laba <laughs> ka dhigay gudoomiye ku-xigeenka amniga wacdaan o u dhiibay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadana wadalaan uo u dhiibay macnih jagadii hal qof isku haayay wacdaan ah ayuu wuxuu u kala dhiibay wacdaan iyo wadalaan meeshay dhaqaalaha lahayd guddoomiye ku-xigeenka e waxaan dhila xogeyaha dowladda hoose ee degmada afgooye lacagaha cashuurqaadistana nin abgaal ah ayuu u dhiibay marka waa markii ugu horreysay abgaal degmada afgooye lugta uu la soo galayo markuu meeshaasi ninka abgaal qaybta dhaqaalaha udhiibay wuxuu u yeeray markaasi xasan dhicisow manihi nuur xayr oo reer jalaf ah dadkaasuu manihi daraawiishta iyo meelahan u kala dhiibay maxaa dhacday marka maaliyadda ninkii joogay ee garaha ahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada afgooye cumar macalow ninkay dhahaan oo haddaba nool oo jooga ninkii dhammaa ee la rabay in la hoos yimaado shariif xasan wuxuu qasbay in ninka abgaal oo dowladda hoose xogayaha hoose ah in dhaqaalaha loo dhiibo uu ku yiraado aniga lacagta iisoosho shariif marka maamulkii meesha uu ka dhistay ninkii abgaal ayuu u sara maraysiiyey kuwii ka sarreeyey deegaanka wuxuu ku yidhi aniga bishii ma iisoo shubi kadhaan labaatan kun oo dollar wixii kalena idinku degmadiina ka isticmaala cuna waxay ku yidhaahdeen labaatan kun ma ahane waaa waxaa la shubi karaa soddon kun ama xitaa afartan kun kaasada stateka maryland waa loo shubi karaa magaaladana waa ku dhisi karnaa jidadka amniga waa ku sugi karnaa sharif xasan nimankii digil io mirifle warkooda wuu diiday wuxuu yidhi ninka abgaal wuxuu yidhi labaatan kun besaa loo shubiy inta kalen anaa cuni cidna la warsan maayo shariifka guddoomiyo gobollow soo magacowday oo shuraako macnihii lacagtaasi la qaadaaya ay ku heshiiyeen kaasada isbaaraha la dhigto wixiil rabaa la boobo markaasi kadib natiijadu waxay ku soo dhammaatay in nimankii digil iyo mirifle meesha joogay ay hoos tagaan ninkii abgaal deegaanka aan u dhalan xasan dhixisow oo warsangeli abgaal u dhashay oo hadda taliyaha buliiska hirshabeelle ah maantadan aan kula hadlaayo qoondadiisa afgooyuu ka qaataa mana degana shaqana kuma lahan rag mooryaanaa u jooga baabuurtiisaa joogta xooguu wax ku qaataa xagguuna jiraa yaa keenay markaasi shariif xasanaa keenay nuur xayir ilaayi hadda waa uu joogaa shariif xassan ayaa aaminay isagaa u dhiibtay daraawiisha ilaa i hadda afgooye macnihi xaaraan buu ku haystaa nin ay dhahaan cabdiqani oo manihi gelladi ah ayaa ciidamo uruursaday biyo maalka isaga way isku darsameen jenaraal wafow ilaahii haw naxariistee waa tii muddo ay dagaalamayeen oo macnihii baabuur la iska gubaayey markii dambena shariif xasan loo soo maray oo cabdiqani iyo tiimkiisii meesha laga saaray hubka laga dhigay oo amisom loo soo maray ool nimankan hubka waa inay dhigaan argagixiso waayo markii la dhihi jiray generaal waafow cabdullaahi waafow mar waxaa jirta isagoo xaqudira dhulkiisa u dagaalamaya iyo cabdikani iyo lagu shaabadeeyay waa argagixiso la yidhi laakiin markii dambe qalin baa caawiiyey dadka deegaanka u dhashay inay yihiin ilaa iyo markii dambe la sharciyeeyo guddoomiyaha degmada marka uu noqdo markaas kadibna uu soo sifeeyo mooriyaanta waad ogtihin ninka biyomaal waya shariif xasan marka maamulkan markuu sidaa u kala bedelay nin abgaala lugta usoo geliyey keliya kuma ekaanin mani walaweyn raguu u dhiibay manniman galguduud laga keenay isbaare dhigtuu yihi aniga wax un ii keena ma arkayse maxaa kaleeto uu sameeyey dastuurka intuu furay sagaashan iyo shantii wuxuu ka dhigay boqol afartan iyo sagaal uu ka dhigay saddexdii gobol dad aan u dhalanin wuu ku daray oo hawiye ah almost afartan iyo sagaal ama conton xildhibaanuu ku daray ninkaan marka lafta gareen hadda u magacaabay intuu ka yimaada lafta gareen markuu yimaaday sharif xasan meesha uu ka baxay kow dastuurkii boqol afartan iyo sagaalka ahaa oo manihi waxaan dhihi lahaa xildhibaanadii shariif xasan dastuurka uu jebiyey boqol afartan iyo sagaal uu ka dhigay waa uu laalay sagaashan iyo shan uu ka dhigay o maamulkii degmada afgooye iyo maamulkii baraawe oo la iska haystay wuu soo dhex galay lafta gareen tusaale meeshii dhaqaalaha ninka abgaalka joogay oo shariif xasan uu u dhiibay lafta gareen uu ka qaaday wuxuu u dhiibay ninkii wadalaanka u u dhiibay oo maamulka raacsan waayahay sidoo kale amniga wuxuu u dhiibay guddoomiye ku-xigeenka amniga waaya ma ahan guddoomiyaha wuxuu u dhiibay ninkii wacdaanka siyaasadii siduu u kala gooyey waay iin siyaasaddii wuxuu yidhi abgaal nin abgaalow ninka abgaalka intaa joogo because guddoomiye ku-xigeen siyaasad bull waayo maadaama macnihi dhiiqo shariif xasan uu sameeyey dhiiqada hal mar aan laga bixi karin horta daqligiiuu ka qabsaday lafta gareena wuxuu yidhi no qofkan inta ma degana daqliga macnihi wadalaan u u dhiibay aabgaalkii marka maadaama shariif xasan uu lugta u geliyay ninkii loo magacaabay ingiriiskuu jooga ma raba u yidhi aniga waxaan nacfi maleh nolol ma ahan jagana ma ahan ma doonayo hadda ingiriiskuu jooga waayah ninkan laleeyahay bashiir hadda lafta gareen uu soo magacaabay bashiir maxamed yuusuf laleeyahay muxuu yahay isagana bashiir maxamed yuusuf wuxuu ka soo jeedaa aabihiisu waa abgaal hooyadiisana waa tunni waa digil waa raxweyn ninkan baraawuu joogay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada baraawuu ahaa ummadda naftuu u keenay reer baraaw way soo naceen isdil bay gaadhay baraaw waa laga soo eriyey way soo buriyeen tunni way iska soo burisay waayahay nimanka hawiya way guureen baydhabay tageen dhowr jeer waxay dhaheen madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa in statekana laga siiyo ma jirtaa layidhi waa yahay markii dambe waxay soo dhajiyeen hadde guddoomiye ku-xigeenka amniga eo siyaasadda amnigii xagga dhig wacdaan waayo degmada afgooye siyaasadii bannaankaan ka joognaa cashuuraadkii waa naga qaadatay oo macnihii shariif xasan na siiyey hal xildhibaan kuma lihin stateka maryland shariif xasan markiisana macnahi intaasaan ku lahayn waxa na la siiyo baraa waana laga soo buriyey guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasaddaan joognay lafta gareen wuxuu yihi baashan waa federaal madaxweyne ku-xigeen ma helaysaan dood dheer sim iyo jim inkastoo jawaabta laga rabo marka isaga jagadan uu magacaabay waa jago buul ah hadda wasaaradda qorsheynta ee stateka maryland oo dhisan qof bay magacaabataa hadduu gobolka bay yahay hadduu gobolka bakool yahay hadduu gobolka shabeelaha hoose yahay kan sida rasmigaa u shaqaynaya waa kan wasiirka qorshaynta gobolka uu magacaabaa saxan jagadan waa jago buul ah oo meelaha hay haabaysa oo waxba aan ku turnayn siyaasada uu ka leeyahay fasiraada isagaan ka rabnaa lafta gareen laakiin isla jagadan buulkaa nafsadeeda lafta gareen waxaa looga fadhiyaa wejiga ninkan abgaal guddoomiye ku-xigeenka qorshaynta lagu siiyey uu ku siiyey uu ku magacaabay digreeto madaxweyne digil iyo mirifle iyo inta la degan taasay uga fadhiyaan ma waxaa la waayey jago cusub haddii la samaynaayo buulba ha noqoto magacaaba dhibku a digil iyo mirifle ma waa ama dad loo dhiibaa la waayey laba iyo tobanka cofi ma loo dhiibi karo hintire ma loo dhiibi karo sawiidiya caanoo la deggan ma loo dhiibi karo miyaa duubana darbano digil ma loo dhiibi kara miya digil oo toddoba ah ma loo dhiibi kara miyaa mirifle siddeed iyo sagaal ma loo dhiibi kara miyaa hirshabeelle digil iyo mirifle ma gobol buu wax ka hayaa ma agaasimaa sifadu lafta gareen waxaa laga rabaa labaatan jir anoo a isbaara diiday conton jir ma ogoli xujadaasi maantay dal iyo dibad bay u taallaa ma dadkaa ku yaraaday isaga united nationska miyaa macaawinada jagooyinka soomaaliya muu dhiidhiidaa qof kasta macnahi jago muu sii karaa waxaa laga rabaa inuu jawaaba ka dhiibo hadduusan ka dhiibin lafta gareen dhaawac badan baa uga imaanaya waana lagu kacaayaa waana laga hor imaanayaa waxaanu siinaynaa almost muddada islaamku waa saddex maalmood lafta gareen haddaan nahay shacabka reer maylan saddex maalmood baan siinaynaa haddii warqaddan isagoo riyoonayo uu soo qorayna yaa markuu soo tooso saddex maalmood way ku filan tahay waa inuu ka noqdaa jagadan waa buul haddaa makuu sheegaa haddii toban noocaan la magacaabo nothing wax ma soo kordhin karaan laakin dhegaheena uma roona dhegaheena uma roona lafta garen aad noo dhegayso <muchos> ma la oggolaan karo maya wax la yeeli kara maaha dal iyo dibad niyad jab baa muuqda <muchos> waxaa loo baahan yahay saddex maalmood inaan kaa sugno jawaab haddii aad daroogaysnayd jagadan aada magacowday waa kaa sugaynaa from tomorrow aan kaaga bilaabaynaa weli toobaddeeda haddii ma arkayse macnihii jagadan ay wax ku beddelanaysay waxaa ku beddelatay inaad dadka tustid saaxiib dhulka waa lagula leeyahy adiga haa waa lagula leeyahay dal iyo dibad baa la eeganaya sababta aada u magacowday baan kaa rabnaa waxaasaan ku beddashay hirshabeellaan waxaan ka qaadanay guddoomiye gobol ama ma arkayse macnihi waxaan ka qaadanay jaga noocaas ah oo u dhiganta ama ka qaalisan annaga dhulkeenna jagada qofka markuu qaadanayo dastuurkayba noogu qoran tahay qofaan u dhalan mana la dooran karo waxna ma dooran karo dastuurka ba ku qoran tahay inkase haddii wax la kala bedelanayana dhulkeennaa barwaaqo badan dhulkaasi kale ma ogolin waxba iskuma darsanayno ma rabno soomaaliyaan nahay walaalaynu nahay laakin waxba iskuma darsanayno haddaan wax isku darsano beri kasaa dambe haddaan licno isbaaray hore noogu dhiganay waynasii baranayn ma doonayno lafta garen waxaan ka rabnaa jawaab cad ayaan ka doonaynaa haddaan nahay shacabka malaayiinta maylan dal iyo dibad jooga there is no justification ma noqon karta cudurdaar ma arkayse macnihii siyaasadda aan nin afgaala afgooya lahaa marka waa ku qancinaayey maxaa ugu qancinaysaa ma ma ka cabsanaysaa cabsi maa u sameynaysaa haddaa cabsi u samaynaysid noo sha ma aaminsanay cabsi inaad u samaynaysid racweyn maalin ay cabsita lama joogo dadkii la rabay in dhulka xaqdarrada ee haystaan in laga qaado jagooyinka xaqdarrada ee haystaan in laga qaado taimekii laga sii siibi lahaa iyadoo la taagan yahay in ma arkaysa hadda loo magacaabaa dhabarjab iyo nasiib darro waayo mana la ogolaan karo marka lafta gareen shadalkii uu yidhi isbaaro anoo labaatan sano jiraan diiday konton jir ma ogoli jawaabteeda waxaan ka rabnaa genaraal sanka ninka mareexaan oo meesha laga eriyay oo saraakiisha raba inuu laayo sida macnihii galcad iyo xeryahan rawnurgood ciidamadeena loogu laynaayo ninka raba inuu laayo horta baydhabo waa inuu nooga eryaa co second waxaan u baahan nahay in macnihii xujay ku tahay warqaddan inuu ka noqdo hadduusan ka noqon lafta garan dhibaato culus baa ka gaadhi doonta waa inuu deg deg uga noqdaa ama wixii nin digil iyo mirifla ah oo macnihi laga diray mailand jagatan u dhiganta ama ka khatarsan gobol kale inuu ka hayo waa inna la tusaa wuxuu ku beddashay waa inaan aragnaa haddii kale tuug baad noqonaysaa lafta gareen waxay noqonaysaa isbaaro labaatan sana anoo jiraan diiday kaarkaasi wuu kaa gubanayaa mukhtaar robow si fududu ku gubtay ma aragta koonfur kulman annagoo leh afar san anagoo u halgamayna adigana waad gubanaysaa wallaahi waa gubanaysaa haddaadan ka noqontan lafta gareenow haddaadan lefuru, ganaisa, almaud, ka noqon karasay baa noqoneysaa karasay baa noqonaysaa nin la fuulo la fugaayaa noqonaysaa wasaq baa tahay markaasna laakin saddex maalmood waa kuugu kaadin doonaa ma kaa yeelayno no dib ugrasho no dib ugrasho forwad ayaan kaa rabnaa forward hore u socosho inta lagu raacay waa intaas qaladkaa ku timaaday wixii oo dhan waxaan ku samirnay forward maya maya masiirka maya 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 dastuurka ma la jebin karo u dhashay iyo ku dhashay waay ninka u dhashay ayaa wax dooran karaa isagaa la dooran karlafta gareenow wa hadalkeen haddaad dhayilsatid wallaahi bilaahi shacaba kaa hor imaan doonaa shacaba ka waana lagu tuuriyeyn doonaa wallaahi sharafaad leedahay lafta gareenow waa in warqadan aada meel iska maraysaa haddii adoonan ogeyn lasoo magacaabay oo lasoo dusiyeyna waa inaad sheegtaa

mu haddaa kuu raraa hadhow midaan kuu furayn hadda yuusa kuu rarin ninaan dhulka u dhalanin hadhowdii shacabkan hadduu kaa hor yimaado aan ku caawin karin ha raalli garaynin caligeedi ha raaligaraynin hawiye digil iyo miriflaad raalli garaynaysa saaxib haddaa aada diidid soobaan berri baan kaa nahay waa ka har imaanaynaa dhulkaana lagula tumaayaa ogow isniin talaado arbaco intaasaa noo madal ah khamiis iyo jimce waa ku sii dhuganaynaa sabtidina shaqada way noo bilaabanaysaa markhaati ka ahaada shacabow markaasaa noo ballana cududa waa saddex maalmood islaamka saddex maalmoodu qaba lafta gareen saddex maalmood hala siiyo warqaddanha ka jawaabay hadduu ka jawaabi waayo waa afuufaynaa buunkaan ka daba qaadanaynaa waayah qodobkaa isaga ah garanay cabdicasiis lafta gareen hadda wuxuu doonayaa guddoonka gobolka shabeellaha hoose in uu bedelo warka isaga anaan ku dhahay hadda wuxuu rabaa maamulka degmada afgooye afgooyadan qasantayna inuu bedelo doonayaa saddex nin ayaa sharaxan gobolka shabeellaha hoose in loo dhiibo najax kenyu jooga hadda sidaan qiyaasayo saddexda nin nin etoobiyaanaa wata sababtana way jirtaa najaax maraykanka u yeedhay mar dhexdaas ah waxay ku dhaheen ballidoogli niyo waxaan rabnaa dhulkan inaan sahmino shabaab inaan la dagaalanno inaanna horkacdidaan rabnaa dhulka soo guddoomiyhii gobolka matiid ahaa na wareeji na mari dhulka dhulkan aniga ma aqaan uo yidhi da haddaadaan aqoonin guddoomiyo see ku tahay dhul aadaan aqoonin saasay ku dhaheen etoobiyaanka markaa nin ay dhahaan cabduqaadir cd oo habargidir ay aada isu dagaaleen hadda siinka dheerna aargan ka dhisaa yihi dagaal dhex maray oo istuuriyeeyeen oo calanka maylan meesha ka taagay ninkaanaan rabnaa ay dhehen in shabeellada hoose loo dhiibo sababtay tahay ninkan dhulka wuu yaqaanaa dagaalkana furinta horeuu ka galayaa howlgal baa la qaadi kumanaan ciidan baa galaya gobolka shabeellaha hoose waxaan u baahan nahay soodin geeska gees nin macnihi dhulka yaqaano oo na wadi kara oo dagaalkana safka hore nagala galaya oo mas-uulaan u baahan nahay oo dadka deegaanka u dhashay iyo kuwa aan u dhalan kala yaqaana oo ma arkaysa macnihi kuwa xabadda lagu dhufanayo kuwa aan lagu dhufanaynin noo kala sheegaya shacabka anan ku kala sirmin mooriyaanta iyo dadka deegaanka c d c d marka addisabo shirkii ahaa waxaan u malaynayaa inuu tegay in kalema laakiin addisabo wuu tegay etoobiyaanka way sheekaysteen lafta green iyo isagana way isku fiican yihiin cabdulqaadir c d ayay la doonayaan dictoor v ay u yaqaanaan maarkayse nimanka loo yaqaano etoobiaanka hal qof waa kuu sheegay soo ma aby lie aan ku jiraa marta dhodausoo waay ma fahmaysaa marka isku soo wada duub cabduqaadir c d howlgalaa laga rabaa waana run oo nin cabsanaya maaan intaan dhulkan la furin shabaabka markuu joogay timaha mar uusan iska xiirin baa jira ma joogin o addisababa a meeshay kusoo dhamaysteen ilaa iyo la qabta gobolka wuxuu yidhi timaha iskama xiiraayo waa u jeedeen sawirkiisi horta c d saas wa nin kale oo isagana garro ah oo raxweyna hooyadiisu ay cayr tahay gabar cayr ah na qaba xaaskiisana cayr ay tahay isagana macnihii gudoomiyo guddoomiyaha gobolka shabeelaha hoose inuu noqduu rabaa mid kalaa jira saddexdaasa hadda sharaxan najax oo islaan saleebaana qaba hadda nairobi kyuu joogaa dhaqaalihii meelaha yaalana wuu qaatay ilaa afar boqol oo kon halay rido ama yaan lay ridin saas yii marka waxay u badan tahay c d in la magacaabo marka because howlgalaa loo socdaa marka c d na waa nin tuutaa xidha waa nin safka oro gala dad baa waxay xamanayaan c d maadaama waagi caydiid ma arkayse macnihi isagii cabdiraxmaan cabdishakuur suudaan ay isla joogeen oo macnihi tiimkii salballaar manihi waxbarashada u dira uu ka mid ahaa soo lagama yaabo inuu macnihi dadkan u u eexdo oo shabeella statena lagu xamanayay dadaa isdhahayo wakhtigan uma eka waayo markii ugu dambaysa dagaal ay ku kala tageen cabdiraxmaan cabdishakuur warsamona suudaan ay isku feeri tageen ay isku dharbaxsheeyeen c d oo difaacaya cabdiraxmaan cabdishakuur oo caynaya shaati guduud iyo c d oo difaacaya shaati guduud iyo r r a waagii salballaar waayo marka c d waa nin dhul mareen ah waa nin dhulka yaqaana waa nin deegaanka yaqaana geesta kale gobolka shabeellaha hoose ciidamada usoo socda etoobiyaanka waxaa ma arkaysa macnihii hogaaminaya gobolkan ciidamada loo soo dhiibay nin raxweyn oo garo ah oo sarkaal ah ayaa ciidamada soo wata marka macnihii nin may isfahmi karaan la rabaa ciidamada waxaa soo wata nin raxweyna ciidamada etoobiyaanka ah ee gobolka shabeellaha hoose usoo socda nin etobiyaana wata ni nin digli iyo miriflaa wata oo raxweyn oo garo ah okay maadaama ciidamada etoobiyaanka isbaaraqaad iyo shabaab iyo waxaanoo dhan ay shabin rabaan qof dhulkii hogaamin karaa loo baahan yahay laakiin nin ma arkayse dhulka aanan aqoonin sida hadda maraykanka markay u yeeheen najax oo kale oo ay dhaheen ilaa iyo toritoro dhulkaanaan rabnaa intee loo maraa maabka sheegi waayey dhulkii kala garan waayey waan ku cusba marka qorshahaasaa miiska saaran degmada afgooye oo nuur xayir iyo ay ku dhaldhaleen hukumaha xasan dhicisow oo warsangeli abgaal ah isagoo hirshabeelle hadda jooga lacag ka qaadanaya afgooye shanta golaha sare waxaano dhan ay u shidan tahay maamulkan oo dhanna inuu bedelo doonaya ani marka tala aandiibi lahaa talada aan dhiibi lahaa waxaa weye lafta gareen haddii afgooye maamul aa u dhisaysid wy waxaan kugula talinayaa marka ugu horreysa wacdaan iyo wadalaan waa dad deegaan oo lasoo dhaweeyey xaqooda macnahii haka boodin second degmada macnihii digle iyo mirifla iskale waa la garanayaa mar walba macnahii iyagaa guddoonka iyo hoggaanka iskale shabeelle state dadkii fashiliyey oo lacag ku dhiibay ciidamo soo ururiyey la dagaalamay macnihii isbaaraystayaasha abgaal iyo habargidir macnihii foodda geliyey oo macnihii statekan maanta madaxweyneha a ka tahay isagoo la rabo shabelle state in laga dhigo raggii ma arkayse macnihii kaalintaasi gaystay way joogaan waxaa ka mid ah nimay dhahaan nin manihii ninkii guddoomiye ku-xigeenka maamulka ee maaliyadda ku magacownaa cumar macalow oo waaye arag ah oo aqoonyahan ah oo raxweyn oo garro ah raggaasi ha moogaanin haddaad maamul magacaabaysid ha moogaanin aa dadka basbaaska dabada u marin kara mooriyaanta dhulkana yaqaana oo hadda ka horna ma arkaysa ay ku dagaalameen oo cabdiqani iyo waafow iyo isku tiimka ay ahaayeen waxaa weeye dadkaasi maamulka cusub aada magacaabaysid niyow ha moogaanin ha moogaanin haddii allahaa alla yahay talaan ku siinayna war lafta gareen macnihi muuqaalkayga hala gaarhsiiyo madaxtooyada baydhabo waa in muuqaalkan uu ku dhacaa isaga waa inuu gaaraa lafta gareen afgooye waa meesha ugu daran sababta xoolihii hadda afgooye macnihii lagu kala iibsanayey siinka dheer loo geeyey mataqaanaa xoolihii baay iyo bakool iyo dhulkan gado laga keeni jiray oo suuqii sayladii afgooye waa laga wareejiyey hadda oo nuur xayr iyo lacagta ay ka qaadan jireen halalka doollar xaggee la geeyey siinka dheer maxaa loogeeyey waxaa loo geeyay inaad soo socotiinaa loo jeedaa maxaa loo jeedaa inaad afgooya usoo socotaan macnihii ujeeddada waxaa weye lacala afgooya xataa haddaad timaadaan suuqan kunka neef ee xamar lagu cunaayo iyo sideeda boqol oo neef oo afgooya kasoo galaya cashuurtayaysan afgooya qaadan atleast muran hala geliyo suuqa ha la yidraahdo meel manihi mayland iyo banaadir kala badha ama shabeelada hoose iyo banaadir meel ay kala badho waa in suuqah laga furo waa in la dhahaa si cashuurtaasi aysan adiga maamulkaaga uusan u qaadan ay cashuurtaasi ugu yaraan mana ay mana manfacsadaan nimanka isbaaraystayaasha ah marka caqliga lagula dheelayo ilaali waxaa la ogyahay afgooya in custom laga dhisi doono oo macnihii wixii gobolladan u socdaa ilaa iyo amuuma iyo kudhaac ilaa iyo doolow dhulkan wixay u socda in lagu cashuuri doono afgooyi wixii kasoo galayana waayo wadada kismaaye ka timaadana afgooyiay soo madhaa rtway wadadaan baydhabo ka timaadana afgooyiay soo madhaa xamarba afar jidaa gasha laba sodon la yaal ah waa jidkan afgooye sodon ilaa nomber afar iyo jidkan balcad sodon midna hawiyaa maamula midna raxweyn labadaan okay laba kale oo xeebeedaa jira jidka ka baxay kaytanay ilaa iyo deexda abgaalaa maamula waa hawiye jidkaan ma arkayse ka baxaaya isagana ilaa iyo macnahi marka bacaadka maraaya isagana digil iyo mirifla maamula marka muqdisho afarta jid ee gasha labana hawiyaa maamula labana raxweynaa maamula saa awgeed marka dagaalka meeshuu ka socdaa waxaa weeye maadaama afgooye castam laga dhisi rabo oo ha dhow miciishada dibadda laga keenay meesha loo beecgeynayo casuurta ay la harayso miraha dal ka mira soo baxaaya cashuurta gobolka miraha iskale uu la haraayo sistem noocaasi maadaama aad soo wadaan sayladii markau afgooyey ja already sinka dheer a la geeyey maxaa loo geeyey inaa inta usoo socotaana la og yahay oo suuqan inuusan inta kasii furnaanin oo idinku aydan dheefsanin oo xataa hadhowdii haddii afgooya aad timaadaan maamulka wax ka beddashaan in banaadir iyo shabeellada dhexe dhexdooda shabeellada hoose dhexdooda suuqa laga furaa la dhaho oo cashuurta iyagu ay qaataan waxbaan kuu reeba waa maya walaaliyaal waan dul marayaa ugu dambeyn abdicasiis xasan maxamed lafta gareen cawada waxaa lagaaga fadhiyaa dal iyo dibad warqaddan haddii riye ay kaaga soo baxday iyo haddii dhab ay kaaga soo baxday anoo og inay dhab kaaga soo baxday iyo haddii siyaasad ah ku bedelatay qofka siyaasiga ah waxbuu meel ka arkaa shacabkana sibay wax u arkaan laakin siyaasadda waa manahi maanta caruurtii xataa siyaasi waay waa loo jeedaa nin walba wixiisi nin a ninkan abgaalka ah meesha ka tir kana soo jawaab somacnai labaatan sano anoo jiraa isbaaro diiday tani waa isbaaro nimaan dhulka u dhalan sababta aad ku magacawday sheek shariif xasana waxaan q may adaa hadda jooga qiil ma noqonayso shariif wuxuu qasay wuu qasay manahi wixii aada macnihi uu qasay waxaaba badan waa saxday hal qof ma sixi weynaysid iska soo sax iska soo saxtan waayo shirarka magaalada muqdisho iyo aadan yabal waa taxno iyaguna dakayl muduloodka ku shiraaya iyo fiyaad ama dorbin ee shiidlaha iyo gaaljecelka iyo xawaadlaha iyo ma arkaysa hillabiga iyobanaadiriga caawa ku shiraaya oo xuquuqaa naga maqan dhaha dowladda xasan sheekh ka hor imaaada laleeyahay iyadana hebar gidiraa abaabushay waxaana isla caawa loo abaabulay shirarkaasi oo loo maalgeliyey shirka aadan yabaal abgaal iyo ninka la yidhaahdo xasan sheekh maxamuud caawa ay fariisteen oy leeyihiin abgaal saaxiib miyaad naga badan tahay dowladdii waa ku magacaabannahay inaan dalka nin abgaala hogaaminayo haddana waana dhiiqaynaysaa soomaali ma u adeegi taladeenna ma ku socon habargidir maka hari ciyaarta socota waa taas haa iyo maya maya ma haddaad tiraahdid adigo habargidirtaada isku siyaan kuula dagaalamaynaa haa haddaad tiraahdid macnahi waa idinla jiraa okay soomaalinimo ku soco raxoweynkeen daaroodkeen dirkeen beesha shanaadkeen maamul goboleedyada ken dowladda dhis sax awoodda ninkan aada u dhiibtay wax kama jiraan ka dhig guddoonka baarlamanka la shaqayso dowladnimada xooji macnahi soo celi puntland soomaaliya oo iswadata ken abgaal taladiis waa taas caawa xisaabta meeshaasay mareysaa waxay ku soo kordhaana waanu isla joognaa biidn illaahi baari walaalayaal magaalada muqdisho xaalkeedu waa sidaas hadha hadha weeye macnihii haddii arinta sidaan ay kusii socotona dagaal waa laga yaabaa way dhici karaysaa muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor camalkana ilaahay dartiisii u qabo maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii ebe wuu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan naftan la isu dhiibaya la isma siini muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno حوتك النبي محمد عليه الصلاة والسلام إذا ما الله يتشنط الفردوسة